shirkan oo ahaa shir ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada Puntland iyo wasiirka cusub ee wasaaradda amniga Puntland Ahmed Abdullah Yusuf Dawlad ayaa maanta ka dhacay hoolka wasaaradda amniga magaalada Garoowe caasimadda Puntland. Shirkan oo ay joojisay oo ahayd mid ay isku baranayeen saraakiisha ciidamada Puntland iyo wasiirka cusub ee wasaaradda amniga Puntland. Sidoo kale waxaa shirka looga hadlay amniga guud ee Puntland iyo sidii ay wada shaqayn lahaayeen ciidamada amniga iyo shacabka. Shirka kadib waxaa ugu horeyn la hadlay warbaahinta taliyaha ciidamada booliska Puntland General Cabdiqaadir Shire Faarax Ereg. Ugu dambeyn waxaa la hadlay saxaafadda wasiirka amniga Puntland Ahmed Abdullah Yusuf Dawlad. Sida daraadeed waxaa laga maarmaan ah inay jirto wada shaqayn xoogan oo nadiif ah oo habsami ah. Taas daraadeed waxay khasabtay muddadii wasiirku yimid inaan jaalis u helin in aynu qabanno kulan isbarasho iyo dardargelinta shaqada ah. Sidaa darteed maanta baan jaaniska helay. Halka maanta waxay ahayd iswareysi dhibaatooyinka ka jira oo shacabka dhexdiisa ka jira, sidii ciidanka booliisku ay habeen iyo maalin ugu taagnaan lahaayeen in la yareeyo loona adkeeyo, la yareeyo wixii dhibaatooyina lana adkeeyo wixii muxuu ahaa amni darro ah oo nagu soo dhex dhuuma kara haddaynu nahay muxuu ahaa inaga iyo shacabkeennaba. Waxaanu ka wada hadalay daldoololada jiri kara, waxaanu ka wada hadalay waxyaabaha inaga qaldan, waxaanu kaloo ka hadalay waxyaabaha qaldan sidii qaabkii loo sixi lahaa. Waana arrin bilow ah, waanu doonayno qaabkii ciidanka booliiska ama guud ahaanba ciidanka amniga ee Puntland ay u shaqayn jireen in wax ka bedelan la keeno oo effect si effective loo galo muxuu ahaa shaqada ay hayaan. Cabdulla Guure, telefishinka caalamiga Star, Garoowe.